Xudur oo ka mid ah deegaanada dowlad-goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxa soo taraya xaaladaha kala duwan ee halkaasi ka imanaya, taa oo ah in ay dhibaatooyin kala duwan wajahayaan dadka shacabka ah ee deegaanada hoostaga degmada Xudur. Halkani waxaa kulan ku yeelanaya qaar ka mid ah odayaasha degmada oo wada fariin ku aadan in ay helaan caawinaad degdeg ah, maadaama ay sheegeen in caruurtii ay dhaleen wajahayaan xaalado kala duwan oo ah dhinaca nolosha ah. Dowladda Soomaaliya iyo dhammaan hay'adaha gargaarka bixiya ayaa arrintani u gudbiyeen, waxayna sheegeen in ay la soo gaareen gargaar degdeg ah. Ilaahay ninka diri dhabka abaarta walna hurnaanka sabrnimo tanka sabr doono may boqolkiiba boqol ku asdaane walaalagaana oo muslimiinta ee kii dalka roogo ikii dabada roogo anii galan ninjey sidantiiba oo karansh oo dadnimadii ah muhtar rasuulka dhan may ku asdaane dalkii dabada meel bi roogo anini nin gargaaru naxana galan qobada tiyeedaaya ku asdaan anoo iskaashitadaas lan oo wiinka jarn wali 7 jeer aha amaalii waali danyaru hay tilka in kaw walaan hay male kaste marka ilaahay ki roonya madun in meelni ni walo hata kari ki jar kari sadbiro lili hale hale mudilay oo fuyidi marka ti jarto tanga meelo wan ka do in meel ka baan in meel ilaahay amar si jare hasbiyaadi hor anta adam hamar siday horay lan ku duraay dabaatin hay walaale Soomaali inina hanu gurmad ya fadaan 7 oo hamale ya anta kanool wari hooyay mulle meelan baa ma yaragaw nololayn hamale kirnay dadkan aad argaas farnaa bijimaa birshu lamhaas birshu sidaasley birshu alhaasa gaba nolola baqal iska dhaam birshe oroday idoosho ambat birshen kaamate didi kaamki ana deegina dhibaatada kullu kullu imay ta booyadi biine sheenay booyadu ino goheen maxamuud aad urbaynta city waad ku mahadsan tahay daawashadaada inaad nagu soo biirto wax lacag kaaga ma baxayso kaliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto bogana facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteena oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.